صوت. وحاوي أدي أدم أفر حسن هيمانتا أنه لحتاجن بيرتن وينتا أو مقع وينتا له لو أقانو القاهرة فام مدد داربا وحان كوفي كيري جري إن بيرتن يبارها كالي جيرانكا أو مدد دار سو جرين أن سو زيارتو ما أنتوا أي شرف وين إن القاهرة أن لحتشوغا oo aan la kulmahayo hooyoyinkii iyo dadkii odayaasha ahaa oo beertanayto ilaa iyo sanadkii markuu ahaa 1984 soo ma ilaa 1984 soo wadeen aad baan u faraxsanahay run ahaantii maanta meeshan waxaan kala kulmay wax aad iyo aad u qurux badan oo lagu farxa oo nin alla ninkii mas-uul ah ma artay uu aad iyo aad ma artay oo u riyaaqo ayaa maanta meeshan iga muuqata wixii aan ku meeshan kala kulmay oo wanaag ahaa oo beera ahaa kala duwan oo miro ahaa iyo qudaartii la beerayay maanta waxaa ii farax weyn ah inaan beerahan Garissa aan soo ziyaartay saakeyto waxaan soo maray beerta Qaahira oo farxad weyn aan kala kulmay wixii meesha aan ku arkay sida wanaagsan oo loo abuuray oo ma aragtay ay qudaarta iyo miraha uga baxeen haddana waxaan dhex taaganahay beerta Tawakkal waxaan garab taagan Musee Jimcaale ah oo odayaasha ugu hore ama dadka aad loo aqaano oo beerleyda countygan aad loo aqaano run ahaantii waan aad waxaan ugu faraxsanahay meeshata waxaan ku arkay waxaa sidaasoo kale aad ii farxad geliyay muxuu ahaa injimadii aan beerahan aan siinay muddo hadda laga joogo 3 bilood oo si wanaagsan looga faa'iidaystay oo beerihii biyaha si fiican u waraabiyey oo markaas run ahaantii beerihii xataa ay biyihii meel fog ay gaarsiiyeen oo marka beerihii xataa lagu daray qiyaaskooda sida hadda masalan beerta Qaahira oo kale waxaa loo sheegay ilaa iyo 15 acre oo kale in lagu daray in injinkii injin kadib markii la helay taasoo ku tusaysa run ahaantii in injimadii aan u qaybina beeraha oo 25-ka ahaa in aad looga faa'iidaystay taasoo ku cadaynaysa waxqabadka countiga iyo sida beeraha ay uga faa'iidaysteen dabcan waxaan shaki aan ku jirin inay iska jiraan waxyaabaha culays iska fara badan oo beerleyda ay maartay ay ka sheeganayaan sida webiga biyihiisa oo marna Kindaruma iyo Kenjan ay soo sii daayaan oo fatahaad fara badan beeraha u imaado iyo daad aan caadi aan ahayn oo beerihii haleeyo kuwa markay dhamaadaanna haddana biyihii webigii oo siqaayo oo gadaal u siqaayo oo biyihii iraanayiin ayaa dhib badan ku haya hawshaasna run ahaantii waa hawl aad u culus oo u baahan in loo tashado
maartay oo arin weyn weeyaan sidaas oo kale waxay noo sheegeen in wadooyinka beeraha lagu soo galo ee loo aqaan access roadiska ayagana dhibaato ku hayso anaga waxaan cadeynaynaa in hadaan ay county governmentiga wadooyinkaas aan wax badan ka qabanay 4 sano aan soo dhaafnay ilaa iyo lacag gaaraysa 100 milyan baan ku bixinay countygan wadooyinka kali oo beeraha loo hagaajinay wixii baa fara badan waa dareemaysiin beeraha wabiga saaran waxay ishayaan laga soo bilaabo daanyeere ilaa iyo maxaan ku dhahaa abalatiro marka run ahaantii waa dhul weyn dhulka oo wax loo qaybinayo iyo xataa kuwa gudaha ku jiraana ma artay ayagana waan gaarsiinay wadooyinka ayaga ah laakiin nasiib darro mar alla markii aan hagaajinna baadana biyihii la soo siidaayey ee daadka ee fatahaadka ah baadana wadooyinka halaynayeen culayskaasna wuu jira run ahaantii oo aad iyo aad maata anaga iyo beerahaba beeraleydaba aad noo dhibahayo laakiin waan wadaynaa un kaalmadeenni iyo wixii aan la qabanaynay